waxaa mar kale laga digayaa dhibaatada anyaxa uu ku hayo Soomaaliya, iyadoona la saadaalinayo in laga yaabo in anyaxa oo tarantiisu ay ku socoto si aan xad lahayn ay keeni karto dhibaato ka culus tii hore u geystay, sida ay qortay jariiradda New York Times ee ka soo baxday dalkaasi Mareykanka. Anyaxa oo malaayiin u tarmaya ayaa laga cabsi qabaa in uu waxyeeleeyo dalalka Bariga Afrika uuna geysan karo waxyeeladii ugu ba'neyd muddo 70 sano ah. Dhibaatada anyaxa ayaa saadaashu waxa ay sheegtay in saameyn karo ilaa 10 milyan oo qof, wuxuuna aada ugu tarmayaa meelaha aan la tegi karin ee koonfurta Soomaaliya, qeybo ka mid ah Puntland iyo qeybo ka mid ah oo ay qaarkood Al-Shabaab ay haysato, sida warbixinta lagu sheegay. Arrintan ayaa la sheegay in kahor istaagayso in dhinaca cirka diyaaradaha laga buufiyo anyaxa, sida ay sheegeen khubarada oo tilmaamay taasi inay tahay sidoo keliya ee anyaxa lagu xakameyn karo. Madaxa dhinaca bini'aadamnimada ee qaramada midoobay Mark Lucas ayaa waxa uu sheegay in haddii aan degdeg wax looga qaban, in anyaxa uu sababi doono masiibo iyo in uu baabiyo wixii dadku ku noolaan lahaayeen. Khubarada dhinaca cimilada ayaa waxa ay sheegeen in roobabka lixaadka lah ee dabeelaha xoogga badnaa ee bishii Diseembar ka dhacay Soomaaliya ay ka mid ahaayeen sababihii keenay anyaxa inuu dilaaco. Anyaxa ayaa gacanka cadmeed ka yimid kana soo qaaday dabeelihii dhacay, maadaama la filayo in roob ee toddobaadyada soo foole ay ka da'aan gobolka Geeska Afrika. Ayaa laga cabsi qabaa in tirada anyaxa ka dhalanayso in 500 oo jeer uu u laba jibaarmo intii uu ahaa bishii Juun ee sanadkii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa iyo waxyeeladiisa, halka hay-adda FAO ee qaramada midoobay ee dhinaca cunnada ee deeq bixiyaasha weydiisatay $76 million oo dollar si degdeg ah wax lagu qabto dhibaatada anyaxa, iyadoona ilaa haatan lacagtaasi laga helay $19 million oo dollar oo keliya. Iyadoo inta dhimana laga sugayo wadamada deeqaha bixiya si wax looga qabto anyaxa dhibaatada ku haya dhul beereed aada u weyn oo ku yaala bartamaha iyo weliba